walaalow waa dadka waxaan soo qoray waa dad xaasidiin imaan waxaan been badan abuu fiican yahay asaana soo hadli doono marka waa been abuur waayahay bal waxaad iga warantaa warkan markuu soo baxay ehelada hadaatiin maxaad dareenteen mudane in wax khalad weyn nanaga galay oo been ma fiicnanin oo kan dadkii micnaha aasaas u jeclaa oo soomaalida insaan looga naxsho dadaaska qaadan raba waxyaabo credit ma rabaan ma naqaano waa wax qalada aan la qaadan karin waayahay laakiin warkaasi weyn buu u baahay xitaa dad mas-uuliyiinaa soo qoray iyo warbaahino maxaa kaga jawaabaysaan arrintaas marka wallaahi waxaaba samaynaynaa habaasaaba soo hadli doona insha allah dadka se u arkaan laakiin waa in tallaabo laga qaado dadka soo qoray waxaan rabnaa inaan ogaano meeshay ka heleen waxaan beenta badan waayahay hadda aabba xaaladiisa caafimaad waa sidee turkiga loo qaaday caafimaadkiisa waa sidee aabba caafimaadkiisa aad buu fiican yahay walaal checkup un buu sameynayaa xalay anaa la soo socday ani asigaas la nimid turki wuu fiican yahay marka waa maxaad dalbanaysaa marka ugu dambeyn dadka soomaaliyeed ee ku dhegeysanayana maxaad oran lahayd waxaan leeyahay dhegeysanayna waxaan beentaa been abuurkan oo la rabo qof kasta inuu websitekiisa wax uu ku samaysto yaan la dhegeysan waa wax foolxumaa haddii wax dhahaan anagaaba joogna hadli doono uu soo sheegi doono aabba aad ba u fiican yahay marka qalbiga khayr u sheega dheh shirkadda hormuud telekom waxay macaamiisheeda u samaysay qiimo dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega anfac balaas xirmada cusub ee 25 senti waxaa laga dhigay 400 MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah halka xirmada 5kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah xirmada halka dollar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed 2 dollar waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah 200 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed 5 dollar waxaad ku heli kartaa 12 GB 500 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed 10 dollar waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah ugu shubo EVC balaaskaaga xidig 724 xidig nambarka xidig lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka xidig 126 4 gees kadibna raac tilmaamaha